wuxuu yidhi xabashigii soomaalidu waa xashiish. Hadday beri xoogganayd, raggii xanuujin jiray xabaashay wada galeen. Xumbiye buushaa ka hadhay xukuumadahoodan badan xertayda barbaa ku jira. Xaggaa laga maamulaa? Xafiiskaa laga amraa? Xaggooda haddaan u kaco, xasriyo dhaantay tumaan, xub baa la ii wada hayaa, xariir baa la ii goglaa, xilaa la isiin lahaa, anaa ka xishoonayay hablaa waa xulan karaa. Damiirka xishoonaya xalaal iftin buu qashaa, xaaraantuna waa habeen. Xatooyo qofkii yaqaan dhaqsaa la isaga xidhaa. Qabyaaladu waa xanuun, xubnaha ruuxay gashaa, xiskana way dhaawacdaa. Gumaysigu waa xariif, xirfado badan buu yaqaan, dadkana wuu kala xadaa. Xilkaaga u feejignow, xajiinta ka daa bulshada, taana ha loo dayma yeesho. Haddii uu halkaa soo fadhiisto, alla kama dhiguuso oo hirgasho, waxaa ogaataan inaanay waqooyi daayo Soomaali dambe jiri doonin. Markuu kugu soo daayo 70 kun oo ciidan badeed uu kugu soo dejiyo, uu halkana inta in laeg dejiyo ila wax lee saldhigbaa la siinayaa. Uu haddii alayo 20 milyan oo xabashiyo cayraana kugu soo daayo, uu magaalooyinka soo galaan, waa la qarsoomaya. Gibigunuba qarsoomaynaa. Xabashidu dhulkeenii 3 jeer hore dhulkeenna kala qaadatay. Beryii hore waynu iska celin soo gelijirenaaba ka adkaa. Gumaysigii Ingiriis baa inoo hoosaasiyey 3 gool dhulkeenna qaadatay. Dhulkeen naga haysataa kaa maanta xorta uu ka wanyahay. Maanta waxay taagan tahay badiyan waan ugu daray, waa xamarna ugu daray mugti. Wallaahi xamarna ugu daray taasi taagan tahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliga ku baraarujinayaa, maanta dee malaha xabashidu wax haystay weligeed, dee colbaynu haysad bay isu dilaynay. Masalan, wadamada geeska Afrika ilaa 5 dowladood oo 4 bad leeyihiin, 5 bad leeyihiin baa ku yaala, mise 4. Eritrea bad bay leedahay, oo Suudaan bad bay leedahay, oo Kenya bad bay leedahay, oo Jibuuti bad bay leedahay, oo Soomaaliya bad bay leedahay. Marka Soomaaliya iyo Jibuuti waa ummadun waa Soomaaliya. 3 dowlado kale halkaa bad la soo maaha. Maxay 3 uga soo yimaadeen inaga inagu soo doontay, inagu maageen? Dabcan arintu de waa sidaa, arintu waa sidaa. Baashanka maartay bisadda ama maxay magaceeda haydiin, miyaanyuurta ma taqaano, dabaasha ma taqaano. Waxay cuntana kaluunka way jeceshahay, biyaan way ka xanaaqdaa. Xabashidu iyagoon bad lahayn yaa ayay waxay samaysteen ciidan badeed, yay u samaysteen badba miya aqoonin. Waxay u samaysteen, waxay arkeen meeshan baylahda bil maanta ka faa'iideysta. Su-aashaada jawaabta saas ay noqonaysaa. Halkan ciidan baylahda bay soomaatay, maraakiib bay samaystay, meel kaloo baylaha baa u muuqan weyday baan isleeyahay aan aragtidayda. Laakiin waxay naga heshaa bay leedahay. Marka hees la yidhaahdo, maanse la yidhaahdo, xutu ayaan halkan ka curatay imika 3 heshiis jirtay. Walaala xaqiiqa iyo Soomaalidu waa xigaal, toliyo xidid baynu nahay. Dagacolaada xidhiidhahiyo marbay xabaduu qarxaan, injiri way daadataa. Xadiiska rasuulka iyo xaliimku siduuna yidhi, xadaafiir iyo dagaal xuquuqda islaamka iyo xarkuu kuma kala go-aan. Xeraa lagu wada jiraa, xal baa loo baahan yahay. Hadday 2 xaafadood ayaama xafiiltamaan, haddaanad xaq suuri karin, xil baa kugu waajibee dabkuun xaabada ka daah, xumaa lama faafiye. Xashiishka dariiqa yaal, xadoon xarragada ka tegin lafaa xaar baa la yidhi. Damiirka xishoonaya xalaal iftin buu qashaa, xaaraantuna waa habeen. Xatooyo qofkii yaqaan dhaqsaa la isaga xidhaa. Qabyaaladu waa xanuun,
xubnaha ruuxay gashaa, xiskana way dhaawacdaa. Gumaysigu waa xariif, xirfado badan buu yaqaan, dadkana wuu kala xadaa. Xilkaaga u feejignow, xajiinta ka daa bulshada, xilligu yuu kaa adkaan. Taariikhda xusuus ka reeb. Wuxuu yidhi xabashigii, Soomaalidu waa xashiish. Haddii beri xoogganayd, raggii xanuujin jiray, xabaashay wada galeen. Xumbiye buushaa ka hadhay, sidii xayn weera helay, xabaaray kala noqdeen, xuduudaa kala dhex yaal. Xukuumadahoodan badan xertayda barbaa ku jira, xaggaa laga maamulaa, xafiiskaa laga amraa. Xiniyii mililig iyo xayliye malasbay ugu jira. Waxaan kula xaalayaa xogtiya dhaxalkay dhigeen. Xaggooda haddaan u kaco, xatriyo dhaantay tumaan, xubbaa la i wada hayaa, xariir baa la i guglaa, xilaa la isiin lahaa, anaa ka xishooniyay hablaa waa xulan karaa. Xil bay ila doonayaan inaan xukumay rabaan, dhulkaa la xaraashayaan xaggayga ka boobaya. Kuwaa xamar ka hadlaya, hadday isxariifiyaan, tab iyo xeeshayda iyo xoog baan kaga qaadaya. Abwaankan xabeebtay iyo wasiiradan xiiqsan iyo dhammaan xildhibaanadiyo muxuu xasan sheegayaa xaqiiqadu waa sidaa. Waxaan arartii ku xidhay, xooluhu way kala gartaan, dugaagga ku xeeran iyo xanaanada aadmiga ah, kuwa xabashida wadee xamaarka xambaarsanow. Baddeeniyo xeebta dheer, xagaagan hadduu ku dego baruu ku xasuuqaya, xoog baa lagu meel maraa. Xin iyo been lama rabe, waxaad ku xorayn lahayd xogtaada, bal noo sifee. Waxa aan ku soo gebagabeynaya halkaas ee maasadaa yar ee kooban. Halkan waxaan uga jeedaa oo kale aan dadka u tilmaamayo cadaynayaa, xabashigu maantii uu ka hadlayay arintan, maaragtay uu badda ka hadlayay, wuxuu yidhi haddii aan xeelad ku waayo xoog baan ku qaadan doonaa. Taana ha loo dayma yeesho. Haddii uu halkaa soo fadhiisto, alla kama dhiguu hirgasho, waxa ogaataan inaanay waqooyi daayo Soomaali dambe jiri doonin. Markuu kugu soo daayo 70,000 oo ciidan badeeda uu kugu soo dejiyo, oo halkana inta in laeg dejiyo, in la wax leeya saldhig baa la siinaya. Uu haddii alayo 20 milyan oo xabashiyo cayraana kugu soo daayo, uu magaalooyinka soo galaan, waa la qarsoomaya. Gibiganu baa qarsoomina, muuqan baa mayna qarsoomina. Xaggii wax lagaga hagaya marka? Wabillahi tawfiq.